magaalada luuse maraba caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa habeenkii xalaha waxaa ka furmay shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha dega galmudugka oo bilaa u ah dhisitaanka maamul cusub oo galmudug ah oo loo dhan yahay waxaa soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo dadaal dheer ku bixiyey sidii loo midey lahaa beelaha dega dowlad goboleedka galmudug kuwa uu dhiso doono maamul loo dhan yahay waxaa kasoo qayb galay munaasabada ergooyinkii loogu talagalay inay ka qayb galaan shirka islamarkaana soo dhisi lahaa maamul loo dhan yahay oo galmudug ah qaar ka mid odayaasha oo khudbada ka jeeday goobta ayaa waxay yidhaahdeen soo dhowaada walaalayaal aada iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan sida looga soo shaqeeyey maamulka galmudug ergadu sida ay uga soo qayb gashay ra-iisul wasaare intii uu xasan cali kheyre uu fadhiyey oo uu ku sal adeygay aada uu u mahadsan yahay wasiirada iyo kulli dhammaantood culummada waa ka shaqeeyeen sidii maaragtay nabad lagu gaari lahaa caawana waxaa ii muuqata guulaa ii muuqata kulli dhammaantiin waxaa ilaahay uu ogyahay xajka anoo taagan ayaan u soo duceeyey waan soo duceeyey ilaahay ha u aqbalo ilaahay waxaan ka baryay sida aan isugu nimid ama looga shaqeeyey xafladdan iyo dhismahan iyo midda ka dambeydaba in guul lagu gaaro sida aan ilaahay ka rajayhaa oo nawalna ugu soo duceeyey haddana ugu ducaynaa waa inaan ku guulaysano qaada gabay qiyaasaha murtida quruxda suugaanta qac middaan ka sii rabo markaan qaadir idankiisa qarash ugama rabo qoon iyiri igu tiri qaase qasadkiiyo ujeedkeedu waa wada jir qaymeeya qabar nooga daran naguma dhicin qoyska reer hibele qurgooyiyo waxaa laga dhaxlaa qax iyo duulaane wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdi maxamed sabri sidoo kale guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta doctor baadiyo oo hadallo kooban goobta ka jeeday ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in loo baahan yahay islamarkaana uu caawa bilaa uu yahay kaa uu daafuray ra-iisul wasaare xasan cali kheyre maalmaha soo socda ka bilaabata berri waa wada joogi doonaa haddii alla yidhaahdo waxaan ay sameeyeen guddiga arrinka noo daadihinaayo guddiga dib u heshiisiinta ah barnaamij isdaba yaal oo ka bilowda furitaanka caawa ilaa iyo galmudug isku gacan qaado dhabbaha toosan oo ay ku gaari karto wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeeda inay isku raacdo. Waxaa ka dambayn doona proseskii dhismaha dowlad goboleedka isaguna raaci doona iyagoo isku haya dhabarka isku haya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waan soo koobayaaye, reer galmudug oo dhan oo dhigahoodii udbahoodii wata caawa halkan fadhiya, in laba usbuuc iyo ka badan joogtay iyo in maanta timid, dhaqankeediiyo culimmadeediiyo siyaasiyiinteedii oo dhan, haweenkeediiyo ururadeedii bulshada, dhalinyaradeedii, cid walba caawa meeshaan joogta, aan ku ducayno, aan ka shaqayno in galmudug caawa meesha ay joogto oo bilowga ay kula dhammaato baarlamaan si hufan loo dhisay. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa uu sheegay in amniga guud ee magaalada dhuuse maraab lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii la dagaalamaya khawaarijta muddada aada u dheer in markii uu yimid oo heshiiska ay ka mid ahayd in ciidamada la qarameeyo, in la qarameeyey ay ciidamada federaalka Soomaaliya ka mid yihiin, maantana runtii ay diyaar u yihiin in ay khawaarijta kala dagaalamaan Soomaaliya oo dhan, waayo dowladda Soomaaliya oo dhan matalaysa. Ra-iisul wasaaraha waa uga mahad celinaynaa sida uu ugu dadaalay arrinkaas, waayo hadda ka hor dowlado badan baana soo maray, inta noo yimaadaanay ballan noo qaadi jireenay nala heshii jireen kamana soo bixi jirin. Ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa waxa uu sheegay in shirka uu ka furan yahay dhuuse maraab oo ah caasimada dowlad goboleedka galmudug. Waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta sida la sheegay inuu soo dhammaystiro wixii hore oo galmudug ay lahayd nidaamka noo degsanaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen laga bilaabo Galkacyo oo senator Cabdiqayb Diid uu nagala joogo, dad badan ay madax ka soo noqdeen qaar nool iyo kuwa nooleynba,
نظام كاس إن نسيح جنو أو نوردلو دولة جوبلات كل جان عن قوة دقن حصلنا. سداس دردد أيان عاوة وحن هل كان كعدين هيا مركو أجوه الرئيسا إن شركي دبوشيسينتا دولة جوبلات كجل مدوق ونوفرني هاي كل جان عن قوة دقيب جلين. توان عيلها وركت تلفزيون ستار بوسمرب.